بسم الله الرحمن الرحيم مغاي وكلتوما مصطفى نور ولبا روغي مغالدا بيدبا وانا كدلدي صحافد ولبا انا كبيري رجا اهان لمد كنت ميشان تي سدان امليو لكن سولي ستوس انا كبيري لمد كنت ميتودي او ان اس اري هدفكي كا كدبايتي او قفل بو ان كامبليي مركا خيلغاسا كبيري هذا ولي لها رج ادن وين او انتر صحافد غول وين انا كديره مادام قفكه بني ادن كا اسليا هدف تغنى الشيكذا يوء خدها الدريرتا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوغم سديال حقا دبادا ورقع سرنما راديها دولد قبلاتك كونفر قلبية سوماليا قد بدا ورقع سرنما يسين كدوغم سدو دونتان يا وليبا كوميدها وليبا هاي هم قبر والبرشة دوكسر إلا دوكسه سيها مرتي والبرشة داي دوكسه سيوليبا عنك قادة اسكولر والبلشائر وهدلهم قردو البشار حلق هر لنقر داي بسلي لما معلمين تي سلامي ان اسلاها حلق ونفوق معلمين تا لانتيو والمصوبي لها ان إلا دوكسي هاقو بلابة إلا دوكسي سرد أبو هريرة بريماني حمرا نقادي معلمين تا لما انتو سلامي حدو ولي باها قبر جامعي أو جامعات كدك داس مقالة دا بيدبا ولي باسا سوك لين سي دير قبر وري ها أو أنا قرانكي كان شقايا أو دولد يعني لشقايا هاي مروال بان انسور ناس دي ميلة رأيس وال أنا قبض لهاي بلشدة إيو باهية دا بلشدة أن هذا لكورنا أنا ورشو أما برامش دي وانا تبي لهاي سيب ولي باقا بلسنا أنا برامش كون دالن يرادا انتو بدن تيفي كوبهو أني دا ديهي أني دياري لنغو ورارك مركي لير أو ميلة رأيس kaalmiye ku qaaday oo warar diyaarsade xilligi saxaafadana fadaay hadduu weeba in weena farqa ee zaayde waayo xilligan saxaafad fadaay geek markada fiirido farqa zaayde in si dheer waay xilligaasay tii malahayna aqoon oo saxaafad wadadi aan anku mar lahayn lamada automationti laakiin tumeetadawadi markana idaacadan konfur galbeed aan laskooy way aamine antaan gabarwari aha antaan shaqaysado koro antaan war farsamay koro antaan barnaamij diyaarsado koro antaan war akhri koro saxaafadna markaad ha galaas oo liin ku baahanya antii hami lahaato raj lahaato qofto wariide ama gabarto wariide way liin ku baahanya antii hami lahaato ana hamigay haa tii saxaafad antii ana kaalin wiin aan ku qaado ana ha kabiira oo aan wariinagada bay dhawaada sulwad ogsinya badanaa gabdhoman badan saxaafada laakiin markaad fiirada dhiniga kale kureeyta kureeytan oo ku badan boolkii boqol oo isara korna waayo gabdho ha galaayeen saxaafada laakiin gabartii ha gali muxuu laakiin rajo mang leh saxaafad iyagu sii wada korta waayo hadii walaan rajin la tasii wada sameeyaan socdaas hadii rajin lahayn kooyas bahaas idaacada galaas barnaamij ama walba madiyaar isku baas laakiin san way haa gabarto barnaamij diyaariyaasa tumila masaa shaqada kooyas illa xilliga shaqada kaagto waajibaadka shaqada ee madi ku baas saxaafadana xilliga ana ku biiri lamada ku tumishan tahay horta xilliga sayti iskuul adikaday dugsi dhaaxay waalidiinta man sheegna oo ma erna meel raabsa saxaafada fadaha iyo antena barada duhurkii way lahayn diray iskuul bareefada iskuulkan golden magaalada hadda ka yaal lahayn diray way soo bi jiray ha iskuulkii man baa meel saxaafada ku barado an baa jiray saxaafada iyo barada ka isla jiray meel ugaasa an baa hay markana xaafadu ka waalidiinta way in qabana antena meel raabsa ku kooy iskuulkii bareefad kaliin diray anay bareefad ma buseeda saxaafada meelaha ku barada bis way saaday ha dalsan xilligaasay bay dhawa ka taali iyo idaacad badan ka jiray laakiin xilligaasay dhaa way in suurto galay antena dalsan aan ku biiro bilooyin ku rooga waalidiintii aan sheegay adiga waalidiintii waxa farmoogay maamulay aqabado ay fara badan hoow wajaa oo leeyahay saxaafadu ma ka jiraasa badanaa xilliga hor waalidiinta markaad fiirada i hadda misle farqi weyn dhaxay way aaminana waalidiinta haddo antii saxaafada gabartii aan shaqaysada hayto wadansha bulshadeen adeegay laakiin xilliga hor way aaminsanaa antii gabartii gabartu hadii meelun ku biirta sumcadii iyo sharaftii meelasay ku baabaas garwart gabar walbana meeriyo is dhigta lu ku goor yeelay bulshada saasak maamahadaas bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu fiirsadayaal ha ka dhawaada warka telefishanka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dhaayo aqabado ay isku jiraan marba hadii uu gabarana aqabadahan wajahaysa waayo weelis aro kore kureeytan oo aqabad yar gabartu hadii weli kulmi kartaa aqabada bulshada weli kulmi kartaa aqabada dhinaga oo asxaabtii la shaqeeyayso kulmi kartaa oo inta badan gabar inta badan ma tixgeli oo badanaa kureeyta yasaaya aqabadooyin fara badan oo saxaafadan ha ku mari oo jaran oo na xeer oo meel raayis idaacadan roogiba oo liyari qabiil ahaan lahaa in ku dugdo idaacad kumida bay dhawaa ka taali xilligaasay tii 2017 dhatin waayti marka
aqabadooyin fara badan gabartu hadii shiliyadii ay tahay shiliyadii qofaas shiliyadii wal suubsadaas aqabadooyin fara badan oo isku jira koran oo gabar hadii way badan way raayna Soomaalida gabar hadii ay meel raayis godiyana isqoda meel raayis godkaas ay ma isku bii korta markaan way aaminsanaan tii gabar hadii godkan isqoda oo iska sii dheereeyay tii isku bii korta ee garab hadii aan haysanay aamin korta waan isku dhiri gali korta intee garab laanqayto oo shiliyadii meel has ku saaro korto meel has ku bii korta ee dhibaatooyin fara badan dhinaga bulshada oo liyaro wari ma anagati wari gabar ma banagdaas oo aqabada adkii kalaftii intee wari anagata xillo fara badan ayaa bulshada soo jartay oo dhibaatooyinka israayaan ee wari leebo aha meen oo galitaan ee siisa aqabadooyin fara badan gabarta hadii ay saxaafad gal badan bulshada ay aaminsanaayday dhaayo antii sharafti iyo sumcad iyo meelaysay ku baabaasadaan horeen kiin sheegay gabartu hadii bay hadaf la to guulata sharaftadeedii dhaqanka shikeesha iyo saasoo kala diintadeedii ay ilaaliyay korto qof bani aadam in ilaaliyay koro ee higsigay wali boodaayo ee saxaafadu horta wali ka jaray muddo 3 sano ah ee 2020 ka hadda la galiyay weynkeeda 2000 ee muddo 4 sano ah ee tan kala higsigay ko horta wali boantena gabar walbardaas oo hantena jaamacad horta markii hore qalin jibi ee tan lamaad wali boantena saxaafadeena koran qaado meel raay u xirfadii saxaafadeena siibada meelaysay ku siibada oo ananagda gabar Afrika dhawn ka gordo oo wari oo meel raay u koonfur galbeed ha kubadii deegaanada koonfur galbeed ee gabadha fara badan isku jiraan bay dhawr roogan oo saxaafada hadana way maleysa intii oo balaaning ama qorsho ban hayna kaliya way leey ku inta intii isku jiraan saxaafada intii dantay ku deereen laakiin santan dantay gud hadii la kooba ee saxaafadu way fadeentaan meel heer sar ku deera ee kureedna ana meel raay u rajadii ana kalaan lahay meelaysay ku siibada waayo hadafkay inta saxaafada meel sar aanu ku deera qof bani aadamka geekana is era kora meel raay u ee kani jabi kora hadda hata markan wali era ee hadalladii ma qaado badan way ba ana ku qaadayna dhirigelin iyo saasoo kale koran ka ho oo walyaabogii ana islahay ku dhidite markaas ay tilay ba saxib markan wali er lay bol saxay marka badana waalidiinta ay dhirigeliyaan mar walba aan kuma hadnaga garabku iyo mar walba is yahay tan kale asxaabteen la shaqeeyo badana wali buu aha ee dad dhirigeliyo saxaafadii dhirigeliyo walbarashada ay dhirigeliyo iyo qadariyaa ee marka mar walbana way faday anteen rajada iyo guulaan lahaa aanu ku dhabay ka kaltuma ahaa